Beesha murusade ayaa si weyn kaga soo horjeestay kulan dhawaan Muqdisho ay ku yeesheen qayb ka mid ah beesha kaasi oo looga soo horjeeday dawladda federaalka ee Soomaaliya. Kadib kulan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen waxgarad siyaasiyiin saraakiil ciidan, mas'uuliyiin hore xilal uga soo qabatay dawladda iyo aqoonyahanno ka soo jeeda beesha ayay tilmaameen in dadkii ka qayb galay kulankaasi aysan matalin beesha, isla markaana ay ka dambeeyeen shakhsiyaad danagaar ah ka lahaa shirkaasi. Waxgaradkii aqoonyahanadii siyaasiyiinta iyo saraakiishii ka qayb galay kulanka ayaa caddeeyay in beeshu taageersan tahay dawladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo xusay in ay ka soo horjeedaan in magaca beesha shakhsiyaad gaar ah ay ku magac dilaan dawladda. Ujeeddada aan shirkan isugu nimid waxa waaye taageerada muxuu ahaa dawladda Soomaaliya, ama ha ahaado madaxweyne, ama ahaado ra-iisul wasaare, ama ha ahaado qaybaha kaleeto, ama ha ahaado baarlamaan. Dadka dawladdan magaca dawladeed nagu matala dawladda federaalka Soomaaliya haddii tan maanta joogta ay meesha ka wareegtana midda kale oo iman doonta, ayaan mar walba u taagannahay inaan dawlad taageerno beesha. Dad marka aan taariikhda maartay mursada aqoon ama aan dhaqanka mursada aqoon, ayaa maalindhood waxay ka hadleen degmada degmooyinka mursadaha lagu yaqaan ka mid ah degmada Dayniinle. Waxay yidhaheen waxaan taageersannahay dhallinyaradii aan siyaasiyiintu marar habaabiyeen oo maaragtay sharafta lahayd, oo ay maaragtay meexan mudankoodii ahayn ay u dirsadeen, oo ay maaragtay yidhaheen waxay ku matalaan mursada. Waxaan mursada ku matalnaa in la maran habaabiyo. Nin kasta oo magac oo meesha ku tagay ku matalaya mursada wakiil uga ma ahan nagumana matalo. Hadduu oday yahay, hadduu ugaas yahay, hadduu xildhibaan yahay, hadduu maaragtay oday maaragtay gaaray da'daas gaaray yahay. Beesha murusada inaysan ahayn beel fowdo oo ay tahay beel nabadeed, shirkii ka dhacay hotel tropical oo Dayniilana wuxuu ahaa shir koox gooni ah ee isku abaabushay oo ummadda Soomaaliyeed ku barakiciyey. Beledkan wuxuu ahaa magaalo madaxda dalka abaalmarin ugu sameysay. Beelweynta aan ka dhalanay oo beesha murusadana raalli kama ahayn. Intaa markaan shirka isaga baxo, go'aankii ka soo baxay dawladda oo isku raaceen madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dhammaan ee la soo gebagabeeyey in Soomaaliya dawladda ay u loo dareero doorasho, taasna waa soo dhaweynaynaa. Kadib waxaan mar kale leenahay beesha karanle in aysan mar dambe waxaysan isla ogeyn, aysan mar dambe ka hadlin. Oo dadkaasi laysugu keenay waa la ogyahay, taqaanaa in hogaamiye kooxeed ayaa loo qaybsanaay, dhibaatooyin badanaa jirtay. Annagu cid gaar ahoon la shaqeynayna ma jirto. Waxaan u shaqeynaynaa calanka iyo ciidda, waxaan ilaalinaynaa qaaradda sibinka oo Soomaalinimada ay ku qoran tahay. Cid gaar aan ugu shaqeynaynana ma jirto. Madaxweynihii maadan la shaqeynaynaa, halka hadda joogna la shaqeynaynaa, kii ka horreeyan la soo shaqeynaa. Annaga siyaasad wax naga quseeya ma jiraan, xoogga dalka Soomaaliya haddana wax siyaasad naga quseeya ma jiraan. Waxaan amar ka qaadaynaa taliya allaala taliyo xoogga dalka Soomaaliya loo magacaabo ayaan la shaqeynaynaa. In xabad iyo qoray iyo mucaarada jooga iyo hal qof oo mucaaradaday lama joogto, hal qof oo mucaaradaday lama joogto, annaga og hal qof oo mucaarada ma joogtay. Kursiyaa lagu raadaa, kursina lagu helima in quraacda hoosteeda la tago, quraacda nabadeeda iska leh mana yeelayno. Beesha murusade ayaa ka digtay wax kasta oo wax u dhimi kara nidaamka dowladnimada, iyaga ah oo warmurtiyad ay soo saareen ku caddeeyey in aysan jirin shakhsiyaad ka soo jeeda beesha oo magaca beesha kaga hor imaan kara dowladda dhexe. Waxaan rabaa halkan inaan ka akhriyo warmurtiyad shir ay isugu yimideen dhammaan qaybaha kala duwan ee beesha murusade oo isugu jira dhaqanka, siyaasiyiinta, culimaawadiinka, saraakiisha, dhallinyarada iyo haweenka. Beesha murusade waa beel jecel dowladnimada iyo dhaqanka, sharciga iyo nabadda, sharciga iyo nabadda ku wada noolaashaha nabadda ummadda Soomaaliyeed. Beesha murusade waxay caddeynaysaa inaysan matalin dadka ka shaqeynaya burburinta qaranka Soomaaliyeed. Zakari Ahmed Muse, TV Shabelle, Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah
waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa, kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier